وحلو بعين هاي إنه أمورتيو جالس النمو ما وأنا وحويان ما أنت واب كما تنبشتي وين تاريخ دنبان الجلسة أنت أول تنبش كذا دراد يروح الناس إن شاء الله بإذن الله الكريم روح دق أيام ما يصير روح دق كانت على قولي ويان لقى الله من فهمت؟ الله أكبر الله أكبر ولله الحمد وكفر الجراه كسر waxaa arkaysaa masaajiintii oo waajibaadkii amarradii ugu dambeeyay la siin doono iyaga oo qaabkii dagaal iyo qalabkoodii dagaalba ku labisan kuna habaysan iyaga oo u diyaar garoobaya una dhaqaaqaya inay jihaadii iyo hawshoodii dagaal ku dhaqaaqaan guutada iminka arkaysaan weli waxa weeye guutada 11aad oo iyada qaybta ugu ballaaran ka qaadanaysa weerarkan ama duulaankan ballaaran ee lagu qaadayo wadanka أخبار فدية إذا كأيقنا وحى لا أمرك سام كنت ريجا أما أو كفري ورد كذا كوبي كذا كوبي يقول هذا لا يكون غير كاسان أو نقول كمطلعنا أما أوريش كمطلعنا أو نقول كمان مجال ذا رامي وهذا القسم مساوين في أبواب السارن مرة نحسن مساوين كأنك عارف السارن هذا الشيء هو يرفع لحد في ومجاهدين في وين الاشغال في السنه قال لنا اساسا اول خليك وحويان dad iyo qaadanayeen meel kale ku galeen hal magaalo iyo hal meel oo waxa weeyaan qorshii aan wadan ku soo galay aynu inta ku xoreynay dhulka badan ee xaab leh iyo dhulka badan ee imka ay joogno aynu ku hareeyno waa magaalooyinkii waaweynaa dekedihii eeriboradii iyo wadooyinkii laamiyada ahaa inta inoo hadhay waa intaa waxaan waa dhamaystirkii ciidankanu marna waxa laga yaabaa inaan laba u qaybino u waajib Allahu akbar Allahu akbar ilaahay ku saynasi waa sunnaha ilaahay dulum kala dhigno ilaahay doona uu isticmaalo waxaad moodaa si caadiya inaynu inana sidii haddii dabadda marka raqda kawacada iyo bahalku ay hadda nafta kaari jiray inaynu dabadda warwareegayna isna gurigeennii fadhiya ayaa xaaladdu muddo u abuurnay hadda gudahaynu isugu tegayna go-aankaynu qaadanay wakaas gudahaynu isugu subayna gudaha ayaynu isugu subayna oo si weyn ugu diyaargaroobayo duulaankaasi inuu ku soo gabagabeeyo dagaalkan ama duulaankan ballaaran ee ka qaadi doonaan magaalada baabuurka ciidanka lugtu ay raacaan ama ay ciidanka lugtu ku soo yihiin aan ilaahay daawadayaal waliidku ciidankii lugta iyo ama ciidanka oo aan si soo ciidankii oo wadada cagta saaran la amay darqad subaxnimo iyo weyn carruur iyo xiroole أما فصل حرين عيدا كنت معها إيه كان حرين وما كان حرين إذا أنت واحد يفرقين عيدا حرين كمان تروجها السير وخروج أو قسم دوران وأنا تخلص دوران لو أنا أركض من كالسكسيات الرئية مع الكتاب أما إذا كتير كتير يسوي أو خلايا ده كان حتى كان ولي أو تعبور تعيدا خلص أما إذا كنت كريم وقال يا الله أسمع شيء الجوقة لي أو إذا نقيت اللي بيحكي هذا يا وحصل على ولي ciidankii lugta ama ciidankii infantry-ga iyaga oo ku reebta weyn dhammaanba inay si fudud u soo hoyn doonaan dhulka hooyo inta ka maqan wayna rajaynayno annaguna aan leenahay guul iyo gobonnimo iyo sidii aan horeba igu sheegnay baabuurka soo qaata ee kale waa baabuurkii ciidanka lugta ama iyagoo qaylada baabuurka ciidanka ciidanka lugta ay wataan الله
المشاهد عبد الله الإمام التراول هذا عبد الله قيسها صوبي في الضناب أصدقائي هي كمية المشاهدين تمام waxaan u rajaynaynaa guul iyo bilaabnay hadda weli soconayo si aan rabo idin ku soo waxaan maray hadda Allahu akbar ayay ku dhawaaqayaan مشاهدين الله أكبر أي كل واقع إنسان هرب يدخل لي إلا أي حتى يتصاب الله يأوه كمارية أسهم كلنا كبلارنا كوقا دي مقالة بربرة وحن الرسين إنها تدعوة ريال إنها يديسوا بجلدهم وإذا سوى خاطر حاجة فرسمت إلا تجلون كأينا غير هاي فتوه صار عنا بنسوه بجلوه أما سيدو غيري سيدو أنا بنسوه بجلوه إنها قوة طبيعة الله تبقى إن شاء الله تعالى يديسوا بجلوه رياها أي تاقيان ورياها أي مستهوكي في أيها عباستي dagaalkii ballaarnaa sidaan horaba idinku kasoo laba soo koobi karo lama tirin karo waxyaalaha iyo wacdaraha ay halkan ku soo bandhigi doonaan haddii alla ka dhigo waxa saaran qoriga iyo buuyid iyo oo guul weyn oo ballaarin kasoo waayay kana dili tira aad tira badan imaka taranta amalkan waxa lagu soo qortan ciidamada midaysan oo qaab wadan Soomaaliyeed balaaneedna la socda dawadayaal oo tarafkunta laba dhigo هذا بقى الله وعذرها يا قيدي تسكين تبن كذا هذا بيشوف في أمر عدم هاي هو عارف كلام هي إنك فيها لو بابور كم ده بابور تكاشمة ده أم بحر الله يقامه هاي بابور تهيبنا مجلس هذا غوطة من الفارق كاشمة هي ولي أحياء وتقال فيها هي هذا بلا حطبي الرد هي هذا كسان وحاب ورير isku dhacay baaburku sheegay sanadka siyaad bar ay wateen oo isku dhacay qaar koodna ay dadameen markii ay masaajidka baaxsanaysay xaaqsanaysay erganaysay waxa arkaysan baaburkiisa oo ويلي كثرة تكاجية هي لها وبدأ حوجية المدى السلام الله أكبر الله أكبر وتقال لي يوضع بسيني بسيني من علا رشيد عثمان يعتمد رجع يعني انت هو ورقي كنت تبدأ ثلاثة دقائق وطنية الصومالية بأسنا ما وكم يجي أبندولها أيضا ما حرقت دقائق وطنية الصومالية بأسنا مكاهد عرب دعاء عزمي أي أبقود وقعي الله أكبر عبد الرحمن حشا أي حمل ومضحر إذا منه قامل إنسا أي هلك مرة إذن كيف وحاوية دولي مغالبة الشيخ مغالبة هيدي الدولية تاسي أنا صوم مرحي هدير waxaa inka qalqalaa ee idin muuqda hooyo duuraleydii sheekh gobolka ogaadeen inay xaqiiqadu tahay in ay kala hadhaan salaada ay ku hayaan dadkooda Soomaaliyeed ayna wax u qabtaan iyo ay ka saareen hay qaranka Soomaaliyeed dhammaantiisa ciidamada marka iminka arkaysan waxa weeye masjidka magaalada Burco ama masjidka Jimcaha magaalada Burco waxaad arkaysan minaaradiisa madaafiicdii iyo hubkii isla dhacayay kun iskaal boqolkiiba magaalada Suudaan iyo horeba idin ku sheegnay waxa ay wax yeelayay ka howlgalaad goob kasta iyo meel kasta magaalada Burco gudaheeda ee biriishka iminka arkaysan waxa weeye biriishkii togdheer ee ku madaafiicda loo yaqaano edis مدافعنا قصة يبنا مدافعنا ولا نص ولا بكرة عمرنا مرتكشة حويا مدافعنا أي دفاع يعني شيء أنا ويا نكا ولا نكي سيدي وقار كمل
kadib markii aanu soo marnay magaalooyinka burco berbera sheekh iyo magaalooyin kale oo aynu ka wada warqabnaa muddo dheer ummadda soomaaliyeed ama ururka SNM iyo ururada kale ee mucaaradkiiba ay soo wadeen dagaal nidaamkii kala ditaliska ahaa lagaga soo horjeeday waxa laga dagaalamayana ay ahayd cadaalad darro dalkii oo burburay oo dhaqaalihii uu baaba'ay nabadgelyadii ummadda oo maxaanku dhahdaay aada iyo aada u xumaatay cadaalad darro iyo xuquuqdii bini-aadminimada oo dalka ka baaba'day marka waxa kaliya ee furani waxa weeye haddii ummadda soomaaliyeed ay ku guulaysatay in xukunkii nacabka ahaa ay iska dulqaato in dib loo soo celiyo nabadgelyadii iyo dib u dhiskii iyo dhaqaalihii dalka sidii dib loogu dhisi lahaa ummadda soomaaliyeed waxaan odhan lahaa arrinta ugu horreysay maanta hortaalla waxa weeye nabad ku wada noolaashihii iyada dhexdeeda ahayd inuu soo noqdo ama idin daawanay ama codkiina u baahan maanta inaa u jeedsa kolba anigu waxaan odhan lahaa maanta waxaa dhammaaday isqabsigii iyo eedayntii waxaa dhammaaday tuhunkii maanta cid aynu wax saaraynaa ma jirto maanta waxaa bilaabatay hawl hor leh oo ah waddankaas burburay iyo dhulkaas dhaqaale ahaan burburay dhaqan ahaanna aada yaabto markii la qaxooti noqday in hawadii iyo dastuurtii iyo aadaabtii dadka ay yar fakatay sidii dib loogu soo celin lahaa ee dadka jahada loo tusi lahaa ee wax loo wada qabsan lahaa ee caradatan dib loogu dhisi lahaa iyadoo ay gacmo wada jira iyo niyad wada jira iyo caqli wada jira ku socoto oo aan hawsha iskaa wuxu qabsadii aynu maqli jiray ka laxad weyn loogu kaco diyaarado hubka culculus run ahaantii hadalkasaasoo ama gurigii dowladda hoose ee caanka ay ku ahayd oo baaba'ay noqdayna waxaan jirin waxaa imika arkaysaan jaamicii weynaa ee magaalada hargeysa maaradihiisii oo dumay oo madaafiic iyo hub culculus lagu baabiyey masaajidka guryihiisii albaabadiisii iyo dhammaanba qaabiskeedkii masaajidka oo isaguna noqday wax dumay laguna baabiyey khasaar waxaa ku yaala gidaarada waxa weyan xabad runtii xabadaas الصوماليين كودي نظام ديكتاتوري هذا محمد سيد طاهر أمة الصوماليين السبعيين السعوديين قلنا إيه أو بروفيشنال السيسي ستة كانوا تاريخ أهم فهمان مرحلتها قناة الصومالي. يا الصومالي. والله زين تبارك. دجال كانوا مرحلة بدن. أي الصومالي. واحد من دجال كانوا مراحل فيه وهرية وصومالي وحكيت في دجال في مندرة أي وهرية دجال لكلمة مثلا دجال في وقيمة بدنا إن حابستي ugu badnayd lagu sii daayay ayuu ahaa dagaalada labaad dagaalo yaryar oo ismuujina inaan jiro uun ururku inuu jiritaankiisa lagu muujiyo ayay ahaayeen laguna urursanayay xoog iyo qalab waayo dagaalkan raggii ugu horreeyay halkaas tallaabay waxay tallaabeen iyagoon gaadiid wadan iyagoon hub wadan iyagoona ciidan wadan iyagoona wax taageero ah oo dadweyne midna haysan dagaalkaas markaa waxa weeyaan dadkuna uu ka shakisanaa waxay ahaayeen dawlad afar qof ama afar inan ma ridi karaan dadka badankiisana iyagoo aan garanaynin in jabhada adduunka taariikhda soo maray ay tahay in dad badan sidaa wax ku xoreeyeen in wadamada oo waaweyn lagu rigay markaa bal marka ugu horeysa qanaacad waxan in dagaal jiro in laysu muujiyo cadowga inuu la dagaalamayo isaga laftiisan aaminsanayn way ku gaashaman lahaa ama siyaabo badan oo loola dagaalamo ayuu garan kari lahaa wuxuu laftiisa wuxuu aaminsanaa taadageyna wuxuu aaminsanaayeen waa taariikh aan ummadda soomaaliyeed hore usoo marin dawladdii xooggaa lahayd
waxaa taangiya iyo madfac iyo ciidan haysatay ayaa afar qof ama ciidan yari fili karaya runtiina waxaad moodaa dagaalku inuu yahay xaqu inuu xaqdarida iyo xoog kala haysto ama ay dadka qaarba dagaalka ku sheegaan oo laba dagaal oo dagaal xaq ah iyo dagaal aan xaq ahayn marka misaawina fitnaan oo kale dowladda adduunka ugu weynid bala dagaalamaysa ugu xooga badnayd raashaa lagu qabsaday waxa lagu qabsaday Cuba dad yar oo dooni la socda marka waxa weyn haddii waxa ay ka dagaalamayaan xaq yahay in kastaba ha gaadho isu nidaamiyaan isu ururiyaan waxa weeyaan waxa khasab askariga aan ujeedada ku dagaalamayn hub kasta ha haysto in la jibiyo taasna waxayna tusaysaa hubku doorka uu ka ciyaaraa inay qiimaha inuu ka dadka ciyaaro ka weyn yahay dagaalada isla maraaxilka ay dagaalada soo mareen ama taariikhda adduunka soo dhacay ama dagaaladii Afrika ka dhacay ee lagu guuleystay ayaa mid waliba markhaati ka yahay inana tusaya in uu la mid yahay nooc cusub ama dagaal cusub oo ku qabsanay inaanu jirin marxaladii koowaad waxa loo gudbay 1984 oo dagaalkii gudagalka ahaa saddex meelood laga galay taasoo cadowga tustay inaan dagaalkan marnaba istaagin kulli anigu qaybta dhexe aan watay qaybta kalena maxamed kahid baa watay bari qaybta kalena waxa watay cabdullaahi askar runhaantii waa la buunbuuniyaa waxaad uu qayr caadiya lagu sheegay ciidankii laga soo gaaray waxaan umalaynaya cabdullaahi askar ciidan 104 inuu watay aniguna 129 maxamed kahidna ciidankiisa 100 qof u ahaa waxaanu kaga faa'iidaysanay qaldaadkii ay galayeen ama hogaaminnimadii saraakiishooda waxaa laga yaabaa sideedii dagaal ee ugu waaweynaa ugu horreeyay waddanka gudihiisa ka dhaca inaan hal mijaahid bay iga dhintay taasoo ah khaldaad badan oo taatikada iyagu ay gelayeen kaasi wuxuu ahaa stagekii labaad ee ururku markaa uu dagaal soo qaado gudagala halgankana inuu ku nageeyo waddanka gudihiisa uu doonayay nasiib daro waxa weeyaan markaana waanu baxnay iyadoo maamulka SNM ama hogaankiisa ciidan ama hogaankiisa siyaasigii aanu la jaan qaadayn aanu u diyaarhayn inuu ku nageeyo waxay usoo gurtay gurigii la odhan jiray guriga markii qaybta 16aad halkaas waxaa runtii ururka laga furay dhowaan halkan wax oo socota caadiya hawlihii ururka muuqaalka aad aragtaan waxaa ka mid ah مسؤولينta sare ee ururka waxaana kamid ah muxuu ahaayay gudoomiyihii ururka Cabdiraxmaan Axmed Cali waxa kale oo la taagan odayihii arrimaha gudaha dadka kale ee muuqaalkooda aragtana waxa weeye dhammaan iyaguna mas'uuliyiinta sare ee ururka iyo maqsadii iyo odayaashii ay raadiyeen guurtida beeraha baaburkaas oo wuxuu Sheekh Yuusuf Sheekh Ibrahim oo ah guurtida madaxii guurtida